waxaan sidoo kale dawladda federaalka ah gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya halka baaq uga diraya in loo dhibriyo lana ixtiraamo qeylada maalmahan ka soo yeeraysa magaalada Muqdisho ee ku aadan in dhul qabuuro ah laga saarayo meydadkii halkaa ku jiray taasoo runtii sharciga samaawiga ah iyo midka bulshadu dhigtayba siinaya ixtiraam qabuuraha iyadoo aan ognahay baahi dhuleed inay maanta Soomaaliya u qabin inay qabuuro faagto dhulka Soomaaliya boqolkiiba 70 waa bannaan yahay dadkiisu waa yar yahay meel kasta iyo goob kasta ayaa haddii loo baahdo laga fulin karaa arrimo ku saabsan baahiyaha dawladda waxaa sidoo kale ognahay xarumihii iyo xeryihii dawladda in la yiri waa laga maarmay oo la iibinayo haddana la leeyahay qabuuraha laga maarmi waayo waa la faagayaa waa arrimo aan isqaban karin marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu bulshadaas dhibaataysan uu u dhibriyo iyadoo lagu jiro maalin carafo go'aanadaas cid kasta ha qaadato sabab kasta ha lagu qaato waxaan halka baaq uga dirayaa in dib loo eego dadkana loo naxariisto intaas waa iga fariin guud internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah